awladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group